sida la wada socotaan sanadkii hore ee 2020 bishii 7aad waxaa soo bilaabmay doodii ku saabsanayd arrimaha doorashada qaranka ee 2020-2021. Sida la wada socotaan sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya oo hoggaaminaya madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa ay dadaal dheer ugu jirtay sidii dalkani uu u aadi lahaa hal qof iyo hal cod iyo doorashada xisbiyada badan. Laakiin nasiib darro, qaar ka mid a maamul goboleedyadu waxa ay ku dhegeen oo ay joojiyeen hannaankii matalaadda shacabka ee hal qof iyo hal cod iyo curashadii koowaad ee xisbiyada badan oo ay rajadiisu markaa muuqatay, waxaana dowladda lagu riixay in ay ka leexato jidkii qumanaa una janjeersato hannaanka doorashada dadban iyo matalaadda kooban. Xilligaas waxaa isu diiwaan geliyay hannaanka xisbiyada badan iyo ka qaybgalka doorasho dadweyne oo hal qof iyo hal cod ah in ka badan 100 xisbi. Guddiga doorashooyinka madaxa bannaanina waxay shaqada u wadeen si xilkasnimo ah oo ay ka muuqato hawlkarnimo. Laakiin nasiib darro, maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland waxa ay diideen hannaanka xisbiyada badan iyo qabsoomidda doorasho hal qof iyo hal cod, waxaana ku adkaysteen in lagu laabto habraacyadii doorashada dadban ee 2016. Nin faras dabadii ka degay meel uga toolman buu waayey markii dowladdu ku waafaqday si dalku uu doorasho uga dhacdo heshiiskii 17-kii Sebtembar, si dalka doorasho wada golahay uga dhacdo. Waxayna sidoo kale maamul goboleedyadu dadaal badan ku bixiyeen in qaybaha kala duwan ee maamul goboleedyada kale iyo baarlamaanadu ay aanay waxba ka bedelin heshiiskaas ee ansixiyaan. Mar haddii la heshiiyo, waa in loo hoggaansamo ee dowladdu waxa ay ku khasbanaatay in la dardargeliyo fulinta heshiiskaas, waxaana xukuumadda loo soo gudbiyey guddiyadii doorashada ee 3 maamul goboleed ee Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed, sidoo kale xubnihii gobolka Banaadir ka imanayay ee 5 xubnood ahaa guddidii maamul lahayd ayaa la soo gudbiyey. Sidoo kale guddiyadii doorashooyinka Soomaaliland ayaa xukuumadda soo saartay sidii ku qorayd heshiiska 17-kii Sebtembar. Laakiin nasiib darro, mar kale Puntland iyo Jubbaland waxay diideen inay soo magacaabaan guddiyadii doorashada sidii lagu heshiiyeyna, waa ka baxeen. Mar kale, si loo dardargeliyo fulinta heshiiskii 17-kii Sebtembar, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu isugu yeeray kulamo badan oo isdaba jooga, laakiin madaxda Jubbaland iyo Puntland waa ka baaqsadeen kulamada marka laga reebo kii samareeb oo ay la yimaadeen shuruudo cusub. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble waxa uu booqday inta badan maamul goboleedyada dalka si doorashadu u bilaabanto. Laakiin nasiib darro, mar kale Puntland iyo Jubbaland way diideen in doorashadu bilaabanto, waxaanu kala soo noqday gacmo maran. Haddaba, markii la sugayey labadaa maamul goboleed muddo 6 bilood ah oo intaas oo dhanna lagu qancinayey fulinta heshiiskii ay saxeexeen ee 17-kii Sebtembar, markii la isugu tegey magaalooyinka Garoowe, Samareeb, Baydhabo iyo Muqdisho si isfahan looga gaaro qabsoomidda doorashada, markii ay maamuladaasi dureen ciidamada qalabka sida ee habeen iyo maalin difaaca ugu jira dalkooda, sababta ay u direenna ay keeni karto in dalka ay ka dhacdo marka la duro ciidamada qalabka sida sharci darro iyo amni darro, markii maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay jid iyo jihadiid noqdeen si loo fuliyo heshiiskii ay iyagu soo qorteen ee loo ansixiyey dalkuna uu doorasho waado, markii madaxweynaha jamhuuriyaddu uu in ka badan 5 jeer gogol u dhigay maamul goboleedyada doorashada diidka ah, taas oo uu kula baxay magaca tanaasul badane, markii wax kasta oo ay codsadeen loogu ogolaaday isfahamkii Baydhabo ee 15-16 Febraayo si doorasho u dhacdo, laakiin mar kale ay Puntland iyo Jubbaland diideen fulinta isafgaradkii ay ku soo saxeexeen Baydhabo, markii ergo madaxweynuhu u diray madaxda Jubbaland iyo Puntland kana koobnayd madaxweynayaasha maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle ay kala soo laabteen mar kale gacmo maran iyo natiijo la'aan. Markii ilaa Sabtidii 3-dii Abriil la wada fadhiyey
xarada afisyooni si loo dardargeliyo fulinta heshiisyadii 17-kii sebtembar iyo 16-kii febraayo ee baydhabo oo ay ka soo qayb galeen waa markii koowaadee madaxweynayaasha jubbaland iyo puntland ay keeneen caqabado cusub oo ay kow ka tahay inay duraan baarlamaanka oo ah sharciyadda dalka ugu sarreysa oo yidhaahdaan waqtigiisu waa dhammaaday iyadoo aynu ognahay low number 30 ama xeerka 30aad uu si cad u sheegayo hay-adaha dastuuriga ahi shaqada way sii wadayaan ilaa ay beddelaan hay-ada dastuuriga oo kale inta lasoo dooranayo hay-adaha cusub iyadoo waxaasoo dhimi jiraan ayay baarlamaankii dureen oo ay yidhahdeen awoodu ma laha xeerar cusub ee meesha ha laga saaro madaxweynuhu awoodda ha wareejiyo xukuumaddu yay shaqo qabanin ciidamada hogaamadooda ha la kala diro inagoo og dagaalka ay ku jiraan ciidamadu habeen iyo maalin shuruudaha cusub waxay kaloo keeneen in ajnebigu ay shirarkiina ka soo qayb galaan oo ay talada wax ku yeeshaan waxa ay kaloo sheegeen in siyaasiinta madaxa bannaani ay shirka yimaadaan oo ay iyaguna go'aamada gaadhaan iyagoo aan siyaasiinta madaxa bannaani haysan mandate sharciyeed oo ay shirarka ku iman karaan waxa ay soo jeediyeen in taliyayaasha ciidamada shaqada laga eriyo iyadoo xaaladan lagu jiro waxaas oo dhan oo loo arkay caqabado cusub iyadoo ay og tihiin in golaha ammaanka ee qaramada midoobay uu soo saaray qaraar 4 arrimood ka hadlaya in madax bannaanida soomaaliya aan la faragelin inaan wax shuruuda lagu xidhin doorashada in la dardargeliyo heshiisyadii 17-kii sebtembar iyo 16-kii febraayo taasi markay dhacday markii uu noqday halbacaad lagu lisay dhammaan dadaaladii ay sameeyeen dhinacyadii isxilqaamaya kala ahaa madaxweynaha dalka ra-iisul wasaaraha xukuumadda madaxweynayaasha maamul goboleedyada horusocodka odayaal waxgarada culimada soomaaliyeed haweenka daneeya siyaasadda iyo dhib heshiisiinta ganacsatada iyo saaxiibadeenna beesha caalamka si ay madaxda jubbaland iyo puntland ugu soo qanciyaan inay ogolaadaan in dalku doorasho aado waxaasoo dhani markii natiijo la'aan ee ka soo baxday ee maalin walba shuruudo cusub yimaadeen ugu dambeyn xukuumaddu waxay maanta u caddaynaysaa ummadda soomaaliyeed in labada madaxweyne goboleed ee puntland iyo jubbaland aysan rabin inay dalkan ka dhacdo doorasho uu aasaaskeedu yahay 17-kii sebtembar iyo isfahamkii 16-kii febraayo waana wax laga xumaado in labada madaxweyne ee puntland iyo jubbaland ay noqdeen jid iyo jahadiid aan doorasho ogolayn intaasaanu u caddaynaynaa ummadda soomaaliyeed meel kasta ay joogto una sheegaynaa dowladdu inay mar walba diyaar u ahayd intaasoo gogolood intaasoo goobood iyo intaasoo shirna isugu timi si loo dardargeliyo doorashadii laakiin ay ka socon weyday labada hogaamiye ee puntland iyo jubbaland saasaanu ummadda soomaaliyeed u caddaynaynaa aad iyo aadna waa mahadsantiin magacaygu adnaa la yidhahda waxaana ku noolahay sweden transfer galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xudhu xidhiir fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga transfer galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay